gabdhuhu labadaas ay u kala baxaan jabane kabto iyo kabane jabiso marka ani gabadhaan qadarkay oo qabo waxaan isleeyahay waa kabane jabiso waay sababtay kabane jabiso u tahay waxa waaye see maanta damiirku ku siiyay inay ninkeedu xaaladaas ku jiro inuu leef soo galo ee gabar walaasheed ah inta ka soo damqato leefka ka baxtiraado ku soo celceliso ee waliba gabadhi la sii gogoosato haddii wixii aadi garaweysa ee gabar asaagaay inta soo garatay ee tirdumaashi ka bax de gabadh inaa googoosato maaha waa inaad dib isugu noqotaan mafahmaysa maanta duu asaga xataa diida waxaa waa in internetka dadka soo demisaa wiilkan waa wiil caano waa wiil fanaana cadow uu leeyahay dadaa ma arkin noloshiisa ku faraxsaneen inkastoo fan wax fiican ahayn allah ka madoobeeyay laakiin still dad ma arkin baa wareejinaya bari haddii wax qaldan ka imaadaan ana adeertay halo ina adeer waran ee boosetahay waa wanaagsan ma fiicanta waxa maanta dhan ku soo qoray live iska xiro ku dhahay maxaa bagtime message barkina dhigatay islaamtay diganniyo hadan ka baxa hay waa ka baxa dhow soo sii jirtay rankeygiina ogaadeen bas marka hee ka diyaarta ka baxay dadka meesha ku jiro xogaa lahaa ma adeertay waa wixii saxan sheegay live ka iska xira waa saaxad adbeen adeertay waa ta walaashii kale oo ii sheegtay waa dumaashi taako wabsada xumaan ma jirtay ya xabiibti ma waa caadi iska xirina adeer caadi waa iska baasaalano dadka waa ku duubaya waxay u soo bateen wax yar maahan ka galaan waa u talagal inay duubaan ana ugu talagal duubta maxay sheegayaan inay duubtaan waa ka baxa insha allah ayadu waa dije waa ka baxa wiil waa maasata walaashii ayina adeer salaama ciwaankeygana waa kana asaasa u soo galay instagramka kala soo hadlay fiiri ay ka jumay ayidii soon kama tagin salaadna kama tagin laakiin wax shirki ah la adeegsaday saa aragtaanba Soomaaliya qadarkeeyo wuxuu sheegayaa in la sixiray wax la isku dayha Soomaaliya ma jirto fan waa la iska sixirooyaa shaqo waa la iska sixirooyaa naagnin waa ka sixirnoosaa nin naagu ka sixirnooyaa saaxiib waa sixir adduun way u dhamaata ilaahay subxaanahu wa ta'aala falaan fuli waxuna ma tuso ilaahayna naguma keeno ummadda sharta ahna ilaahay ummadda ha ka qabto subxaanallah loo soo duceeyay wiilkan walaalkeena xasbunallahu wa ni'mal wakiil leenahay ilaahay wax shaqa wax nooguma daro xaaska qadarkeeyo waxaan dhihi lahaa meelaha banaan buuxi walaale dumaashi meelaha banaan buuxi assalaamu calaykum soo dhawaad walaalaha qaaliga youtube channelka nagala socotaan qoska qarniga walaashin shamis markale isku soo noqod wanaagsan walaalii hor noola joogay walaalaha gadaal nooga soo bira dhamaantiin waa mahadsantihiin soo dhawaada minankiina waa smarteenina wax yaraan nooga dhiman kontonki kun insha allah waxaan rajeynayaa 100 jijabaa nooga dhiman inaan ma arkin gaarsiisin maasha allah walaalihii cusbaa oo shalay nagu soo biiray oo ma arkin subscribe-ka badan oo noo imaaday jazakallahu khayr soo dhawaada aad leeyahay meel idinka jecel yahay imaateen waa mahadsantihiin maxaa rabaa inaan ka hadlo run ahaantii ragga Soomaaliyeed waxay guursadaan dumarka maanta la gelaya asxaabay ragga Soomaaliyeed dumarka ay guursadaan waxay u kala baxaan kabane jabiso iyo jabane kabto waxay ku socotaa oo ku keenay mahmahdan qadarkeeyo ayaa TikTok ku arkay run ahaantii oo live ku jiro xaalad xanuun badan ay ka muuqato wajigiisa ma arkin oo san qurxooneen yacni qof xanuun badan haayo xaalado badan ay ku furan yihiin wiilata ko gabar la dhahayo saa taqaaniin oo youtuberad ayaa live-ki soo kortay oo u qaadan weysay tirada aboo ka in adeer ka deg maxaan ku dhahdaa live-ka xir maxaa waayo Instagram-kana waa kala soo hadlay waa ka baxaa dhoosa mana ka buuxsid ka bax markaas naagtiisi waxay ka daba leedahay naagtiisi marka hore boo ka baxayaa dada meesha joogay yani dada ku daawanaya dadkaana maxaa la dhigi jiray afiirsanayaan hadda ma ka baxaayeen markaas waxay la dumaashi caadi iska dhig dadkan waxay soo bateen in lagu duubo waa la isduubaa TikTok-na waa ogtihiin yani gabadhan qadarkeeyo xaaskiisa ah waxay garaweysa baa wiila karatay run ahaantii xaasaska qaar yani waa xaasas lagu qurux badan yahay sababta uu dhahayo gabadhaas ninkeedu marxaladaas ku jiro inuu leef soo gal inay ku ogolaato ma laga rabin
واتكوات طلبات هدي بأيدي فكرة اسكسو دعي ويسي gabadha walaashiisa oo ay ku soo dhacdo in adeernimo ula damqato leefka ka baxtiraadan inay googoosato maysan ahayn maxay la rabta qadarkeeyo inuu dhiiqada ku dhex sii jiro Soomaha oo yacni waxyaabo qaldan ay ka soo fakadaan wax leh adi kadib waxay dhahday ma laga baxayo dhahday leefka sababta looga bixin waxay dhahday dadka duubna had duubtaan in duubtaan ab loo baahan yahay tiri ma laga baxayo leefka maxay ku tusaysaa inaysan waji kala lahayn كل إنسان قياسي يعني حاس في عن الناس إنهن هرمركيسة جعلين وناجي سربين قف ولا على صدام قضاء أو لافك كبحلها أيضا وحيك مرمي لافك ما كبحايو يعني ومركا مع هذا الصومالي ذي هاي ضمرك وحي وكلا بحان كمان جبطو جبانة كبطو مع هذا دائما يجي العيا نين وانين ما أركنو كمان أو أسوأ هيستو ما شاء الله أو دين أول بكرة سنة لا تسوق جلسة مركز كلك كدرسة وكمان جبسوا تاس جبانة كابتن وحواية نين ما أركنه مركزي هريتو أما هدورة بشقة في عن شقة سنين أما يعني هدو عن هاي ما أركنه إن صورة بس كده معي وحواية ناق وأقلي يسوء نين كرجع بحال عمركو جرس أقلي يسوء ما يسترما naag dhamaystirto oo waxyaabaha qaldan ka celiso oo waxyaabaha wanaagsan ku taageerto saaxiibada xun ka reebto saaxiibo xataa waxa jiro markay ma arkin oo aad reer leedin gabdho saaxiibo waxa jiro xun oo ninkaagu asoo wanaagsanaa xataa bedeli karo balwad bari karaan maxaan ku qamaar bari karaan maxaan ku radaa naaga xun bari karaan shaqadiisii ma arkin inuu ka sagseega keeni karaan leysi ka dhigi karaan shaqada ka ridi karaan ma fahanteen marka aragtid qofkaas oo kaleeto waxa la rabaa in saaxiibka ka wacyi gelisid oo tiraado war ka har niman waxa jir aan ku fahmaynin oo kula dagaalamay marka saaxiibkiisa oo afaara gashid way jiraan iyo niman ku fahmay wax ka maqlay marka mid wax ka maqlay haday sidoo kaleeto dadka xun waxa waay inaad tustid xumaantooda qof waxa jir iska daacada oo laakiin saaxiibkiisa ay dhibaateynayaan ina ma arkino tustid sa uga reebtid oo noloshiisa waa ku sii wadatid marka jabane kabto waa naagta wanaagsan oo ninkeeda waxyaabaha xun ka reebto oo saaxiibada xun kala talisa oo dhiiqooyinka inuu ka dhaco ka ilaalisa oo xataa ninkaaga doo leef ku jiro waxyaabo qaldan ku hadlaayo oo bari ma arkin oo ku soo noqonaa inaan leefka ka baxtiraadi xataa haduu inuu ka bax kaadiida internetka tag zamzoosi qadka markuu qofka ka baxana wada hadla ma fahanteen marka gabdhuhu labadaas ay u kala baxaan jabane kabto iyo kabane jabiso marka ani gabadhaan qadarkeey oo qabo waxaan isleeyahay waa kabane jabiso waay sababtay kabana jabisa u tahay waxa waaye see maanta damiirku ku siiyay inay ninkeedu xaaladaas ku jiro inuu leef soo galo ee gabar walaasheed ah inta ka soo damqato leefka ka baxtiraado ku soo celceliso ee waliba gabadhi la sii googoosato ma laga baxay leefka wuu ku jirayaa waxay duubanayaan haduubtaan dagaalaba gabadhi ka soo horeeyaba marka haddii xaasaas aa qabtid mid horumarkaaga rabta maahan mid wanaagaaga rabta maahan mid mustaqbal dheer kaale maahan waa xaasid naagahan way jiraan niman xaasidiin oo naagaha qabaana way jiraan ninka aan horumarkaaga rabin oo ma arkino wax horumarkaaga markaad uga sheekayso ama shaqo ah ama wax aasamaysan sidoo wanaagsan dhaliil u yeelo kaasoo kale waa xaasid waa ka qarsanaysaa horumarkaaga wixii shaqo aad rabtid inaad samaysid wixii adiga dhex guuxayo yacni horumar iyo wanaag waa ka qarsanaysaa waa asal laftirkiisa wuxuu soo galayaa kabana kabsanaato jabs naagta markii lagu dhahay waxa maxaa waaye gabadha markii lagu dhahay naagna aan dhihini gabadha markii lagu dhahay waxa waaye jabad gabar kabsan oo jabina camal no maamaadi ninay ku toosantaadi war ii dhamaan marka xaaska qadarkeeyo waxaan dhihi lahaa meelaha banaan buuxi walaale dumaashi meelaha banaan buuxi haddii wixii aadi garaweysa ee gabar asaagaay inta soo garatay ee tir dumaashi ka bax de gabadha inaad googoosato maaha waa inaad dib isugu noqotaan مفهميسا ما أنت دو أسرع حتى دي وحاول إن إنترنت كتك سود مسا ويل كان ويل عانى وويل فنان عدو وليه هاي تدا ما أركنه نرشي سكو فرح سنين إنك استفان وحفي عن هنا الله كمذوبي لكن استيل ضد ما أركنه باورجينا يبري هدي وح خلدن كإمادان وحالة جاربة مرك هذه منك أجوا مرض هذه إنا ما أركنه وحيابها قارس مع حمد وكينا إنا كسي فوجناتد إنا كتحدرتد إنا هربر كيس كفكرتد إنا عافيمات كيس كفكرتد سو اسكو قرآن صار لهاي سو ما أركنه لو علاج لهاي سليق النبي هبط صدويل كسولال كان الله عافية لين هاي قرآن بدن هاي سار هيسه dhageysigooda ma arkino qalbiga ku sii madoobaanaya ha iska dhaafo ma fahanteen marka inta ka hadli raba asxaabay
gabadhaas aad ugu xumaaday waxay sameynayso yacni wax fiican maahan ninkaagiyo maanta xaaladda aragti ku jiro oo leef ku jira gabar walaala oo damiir leh inta soo istaagtay ee tiraado war walaalo in adeerow gacliyo ka bax leefkan waa lagu duubayaaye inaad afka sii goosato wixii la duubaya hala duuba aad tiraade menis waa ninkan weji ka malihi marka nimanka qaar oo naagaha aad guursanaysiin iska fiiriya haddii aragti naagtaada wax walbo qalad aad ku dhacaysid inay kuugu sacabtumayso wejigaaga iyo wanaagaaga midna ma rabtee dhiiqa inay kaaga tagteertaa dhiiqadaasna beri ayada way kaaga sii tageyle ma kugu sii joogayso intay kula joogtay rabtaa inay dhulka kugu darto marka naagaha qaar oo xunxun wiilasha Allah ka qabto ilaa mar walba ma ogta in ma arkino dumarka kaliya loo heliyo dumarka xataa dumar xun jiro oo wiilasha ma arkino noloshooda dhulka ku daraan niman xun oo burjawaasiyaal ah oo dhaqan lahayn oo faa'iido lahayn oo gabdhaha inay waalaan moogiya dhaqan karabina way jiraan marka insha Allah wiilka salaalkeena loo soo duceeyay Ilaahay subhanahu wa ta'ala ha caafiyo muuqaalka noo share gareey leegna noo saaray insha Allah waa mahadsantihiin aad iyo aad salaama والله صاحبكي شركة وجرة وحاوة آمنا لودا أنا ما بأمسنا نفتر كي لعد أنا قد إذا هذا القرآن الله يبقى ما أمسنا لكن وحال يري قرآنك إلهي كل شيء يا استعمال يعني مرة استعمال أذكارته استعمال وسقاتك صلاة سجود إلى إلهي وصلت وسلادت كعبستي